السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركز يمعل الموسى هل كان نقدا ونسو وشانل كاينو كلنا بارتينا يوتيوب كا ومعل الموسى اوفيشال شانل هدي اي تهي مركي كوغو هرسي فضلا قنبل لك فرصة سبسكرايب تانا نوصار لايك تانا وحا اينو تهي دي دي كلين ان شاء الله تعالى انتي الله لا انتي كران كاغا يتكشر كران كرتاني فيسبوك كا een instagramka iyo meelaha badan ee aad ku leedahay baraha bulshada ee aad akoonka ku leedahay ku faafi oo gaarsii walaalaha muslimiinta waa intaas oo hadii adiga wax ku tarin qof kale uu wax taraayo u jira barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyay waxaan ka soo hadalnay sidee ku garan karaa qofka inuu yahay qof sixran sidee ku garan karaa aniga inaan ahay qof sixran in qof jinni ku dhex jiro oo jinoo la sidee ku garan karaa aynu ku soo jirnay aayada quraan ahaan soo sheegnay oo qofka lagu jikimaayo lagu baaraa sida dhaqtarka qofka uu u saaro uu u geliyo xukumadaa een checking ama checkup computerka uu u saaro sidaasoo kale ayaa qofka mataqaanay loo jikimaa quraan waxa jira lagu jikimo lagu baaro lagu fiidi qofka inuu yahay mashruur iyo in kale maanta barnaamijkeena wali barnaamijku waa taxane إله سبحانه وتعالى أنه ما كان سحرك إيشا إيحسدك وحفي عن ماهن كهرتقاجو ما أنتو حنبرانينا وأن ديرت صارينا سيدينك كهرتقي كرا عذرك وحفي عن عذر البحو ليه كهرتقي كذبتك وحفي عن كهرتقي إينا تكهرتك تفي عن إنت آنو كوري عن عذرك كهر ما أنتو حنبرانينا وحوهي عن أرتو السحرك إنت آنو نسوق قارن لباتد إنت هنا نسوق قارن waxaan idin barayaa ducada iyo aayada la akhristo aayadahaas aad daaimi doonta insha Allah kitaab buug iyo qalin soo qaado qoro erey walba afkiiga kasoo baxa kalmad walba afkiiga kasoo baxda buug iyo qalin soo qaado qoro ilaahay subhanahu wa ta'ala ku waafaa qof walba muslima oo doonayo inuu ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ka caawiyo caafimaad arto markuu uu raas ilaahay wuxuu leeyahay wallahu khayrun haafidan wa huwa arhamur rahimin إلهي سبحانه وتعالى إساق أيا أخير بضم أوفي عن إنت وح إلالي سؤالهن إلالي مارك قفك بني آدم كأوحالك الدونة يا هاتي ودونة يو إنو إلهي كإلالي أو كحفظي وصحر إل بلا يو جني إيو وحا سؤالن آيا دهان سؤال دو إيان شيك دونو آيا دو ربا نمبر كدان شيك دونا ما أخلنا آيا آيا دا لكن نمبر كدان شيك دونا number kaas adiga ayaa kitaabka ka dhexraysanayo suuraday ku jirtaa ku sheegaya number ka ayda ku sheegaya adiga raasanayo waa akhrisani hadii aad in aqoon nin sheekaha ulataka ku akhriyo insha Allah taala laakiin qofka waxa fiican isaga inuu akhristo fiican goorma salaada subax kadib iyo salaada casr kadib goorma salaada fajrka ee subax kadib iyo salaada casr kadib maalin walba wa every day kulla yawmin malil arko ayat ayadahan akhrisanaysa muhiin ayadaha ayadaha waxay yihiin salaada subax kadib iyo salaada casr kadib hakatiin in aad akhrisaa suratul fatiha wa wadna qana suratul fatiha wa kudukanna maanti shan bara kudukanna suratul fatiha hakatiin in aad ka tagto labo suratul baqara ayada 255 wa ayatul kursi waluudi khana allah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa ayatul kursi ayada sadaxad wa suratul an'am ayada 61 suratul an'am ayada 61 suratul yunus ayadaha 82 iyo 82 waa laba ayadood waay suratul yunus suratul yusuf ayada 64 suratul ra'd ayada 11 suratul hijr suratul hijr ayada 9 iyo ayada 17 suratul hijr somalida qaar ka mid ah yiraahdaan ruba loo yaqaan ruba ma yawaddu alladheena kafaru law kanu muslimin suratas waa suratul hijr suratul taha ayada 69 suratul furqan tabaaraka alladhi nazzala alfurqan ayada 23 suratul shu'ara wa naqanna ayadaha 46 iyo 47 suratul buruj wa samaa'idatil buruj wa taqani ayadaha 21 iyo 22 qul huwa la qul a'udhu bi al-falaq qul a'udhu bi an-nas wa akhtimi
aayadaha laga rabo inaad akhrisid yoomiyan maalin walba salaada subax kadib iyo salaada casir kadib si ilaahay uu kuu xifdiyo kuu ilaaliyo jinni iyo shar iyo shaydaan uu kaaga ilaaliyo ha ka tegin aayadahan inaad akhrisid salaada subax kadib iyo salaada casir kadib oo maalin walba dayli ah insha allah ka soota aayadahaas markaa akhrisid kadib waa ducaysanay marka ilaaha barya ilaaha barya ilaan dhammaanteena danaan leenahay ilaahaynaan barina waa lagama maarmaan ducooyinkan soo socdo qoro kitaab soo qabso qalin soo qabso buug soo qabso qor kelimad walba afkayga kasoo baxayso qoro بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم اغفر ذنبي واخسأ شيطاني وفك رهاني وجعلني في الندى الأعلى اللهم احرسني بعينك التي لا تنام واكنفني بركنك الذي لا يرام وارحمني بقدرتك علي فلا أهلك وأنت ثقتي ورجائي اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا اللهم اشفني واشف كل مريض مسلم اللهم اجعل شفائي والمسلمين سهلا ميسورا اللهم اشفني وجميع المسلمين شفاء لا يغادر سقما رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون رب إني مغلوب فانتصر رب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب عذاب وانت ارحم الراحمين انت هذه قرانك هو اقرسين دعانا كنت عايشين وقت بدل ما قادنيسو والله هذا دائم يوميا ما لم والبعصر كدب يا صلاه الصبح كدب ان انا نص ساعه دم وحا اي كا قادنيسو قرانك ان شيغي يا دعانا ان شيغي انت نص ساعه كما قادنيسو ضمانتنا الله نحفظه ان شاء الله تعالى ولبرنامج كنا وللكلام بقيه hadalkeena weli baaqiya u sii haray waxbaa noo sii haray hadal baa noo sii haray kow ma joogno insha allahu tacaala next insha allah kilibkan kilibka xigo waxaan kaga hadli doonaa sideen jinniga kaga saari karaa korkeega iyo guriga guriga sidee looga saaraa ama qofka uu jinniga ku jiro sidee looga saaraya ayaanu ka hadlaynaa insha allahu tacaala kilibkan kilibka xigo inta aynu kulmi doono insha allahu tacaala waa anigoo macalin muuse ah oo idin leh xalqadan xalqada xigto annagoo nabad qabo allahna kulan siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu